حسور كايل على انتساع يا دود عاد لغي هي قري ما لو ود دريو دد كي دسو من الهان دمي قام وود ولا هالة ها دي ان محالة يا دا السلام عليكم هرتا وحان دين شيغي يا ما أحاق بدوه ما يقانان إني إن أهلان إن محالة يا دا إن حقو ده أنو قاس بيرسن أنت لين هرجيسة تجين 2010 2009 ي 2010 وحنا أكتفيس وين أو تورنتو كسمية محل إلى ذا برق محل إلى أنت صوب بس أنت هجامي وزارة دوح برشة ذا أنا كم ظهراتني وين الدقيستين أو تي في يد يمادين أو تورنتو ستارنا لقو سقري توايس ما أهم ما قرنا إنه إن سي أنا ولا وصل لحسنه حق يجا الواحد وين سومالن waa meel la haysto meel aad ka gasho ma jirto meel aad ka hadasho ma jirto wax ku baagareenaya ma jirto laakiin marka aad dunida kale joogto you have a tay wax ku haystaan dad aad ka tirsan tii ba jirta meel aad laga tirsan yahay marka wax kugu dhacaan dadka oo ma tagtide group aanu ka tirsanayn anigu education action wax la oran jiray ba ka tirsanaa marka dhibaato na qabsatay dadkii baa na caawinaya oo na help gareynaya oo na guide gareynaya oo na barbar taagan laakiin Soomaaliland ما بتشيران وح قرر تشيره ما هينا الدولة ده أنكو تشوف تقرر جاره أو يسوت تجيا أو هدا أركانه وح برشاد وح كسيه نورنا يا سيدي نو هجاتنا وح برشاد سيدي نو هجاتنا إن إلكشن كا إن أنكو إم بدن إنت نرجعي تشوفي ما حس بيا ده لب بدين واي ده كوان سؤال لكن ما لان كل دقائق ما ده بنان ولا ديمقراطية إن ده كا إنه الله يفكرك نو ما نعرف مركب حويان and we don't see melano kagallo albaaban ka galno inta aan hadlayna waxaan isleen halkeed ka jira laakiin adduunka kale marka joogto iyadoo wax dhicin ayaa jiraan sabab gareysan yihiin dad concern hole democracy-geena waxba ka siya school-ki waxba ka siya shaqaalihi waxba ka siya every and problem at haysato waxa jira already existing and maxaa la yiraahdaa and melade and already concern of urur samaystay in weekendada ama time iyo adigu waxba la samaysta marka inagu ayna heshay wax weeyaan dad concern iyo ma jiro hadlina un balaarnaa wadanka ay waxa in ciitraaf baa la sugayaa intaas aan kaga bax warun ali wala lo maas tahay in war hunta in fahimay waxaan maleynayaa inaad ku laabanaysid in soo dhowaan maxaad ku dirtay in waxaan ku dirlaa Cabdiftaax oo Hibo aan Cali made great points anigu markii hore actually waxaan ka fikiri jiray dumarku yacni meel laga arkayo weyn waa inay kasoo baxaan laakiin over time I realized grassroots movement markaad bilaabaysid heede xagga ugu hooseysa waa inaad kasoo bilowdid because problemku wuxuu dhici karayaa haddii maanta waadiga arko baarlamaankeenii ragu ku isbarfeera maalin kasta imagine haddii maanta yani inagoo dhex hoostii ka dhisnayn intaynu baarlamaanka soo baxno inaguna dumarkii beri madax isjijiidanno yacni waxay naga xumaanaya bahalkiinu ku taagnayn missionkiin ku taagnayn marka waxaa fiican in ma garanaysaa grassroots xagga ugu hooseysa aad kasoo bilowdid waxa kalaanan u fiirsaday markaan arrinkaa la imi imika adigoo mandawaytana cabdi iftaax oo space weynigii kaga wada hadlaynay imika haddii aad xisbiyo kale afhayeenu noqotid ama xisbiyo kale aad ku jirtid for example oo dee laakiin daqdaqaagaagu badan yahoo ma garanaysaa networkaagii aad ballaadhisid oo networkaaga markaad ballaadhisidna aad isku daydid inaad dumar kale kusoo xidid that would be great ma garanaysaa and waxaan kaloon arkay imika dumar marka laynaga soo doorto haddii wasiirada loo soo doortay waa maxay impact-ka ay dumarka ku yeesheen baanisiri waxaanan actually anigu markaan ka fikiray yiri waa dumar la soo doorto TV bay ka hadlaan shaqadii bay qabtaan base gurigoodi bay ku noqdaan waxaa loo baahay movement marka grassroots movement la bilaabayo in qofka maanta markuu meel gaaro uu isku dayo inuu qof kale caawiyo maaha inuu isagoo waliba gaar ahaan de dumarku maaha iyagoo quriya inay meesha saacid ay selfish noqdaan ay isugu hayaan impact-kaagu waa inay dad badan gaadho oo distraadid hablihii raakaa hooseeyey hablihii meesha yara gaadhayay
isku daynaad kuwa kor usoo qaadidood weydiisid sidaad ku caawin karaysid si hadhowtoola markaad booskan aad ugu dhaqaaqdid aad qof kale ugu advocate garaynaysid inan kaleod garanaysid oo hard working ah inay meesha soo gasho. Marka waxaa loo baahanyahay inagu dumar ahaanba horta inaan hoostii iska soo dhisno, markayn hoosta iska soo dhisnana ay networkeni waasicino in aynu meelayaasha afhayeen koo kale ama social media-da meelaha programyada TV-yada laga soo dhex muuqdo oo yacni dee issueskan laga discuss garayo. We don't have to be the top maaha wasiiryo wasiir ku-xigeen iyo waxaasi dusha inayn aadna maaha, because pointku maaha inaynu meel ka soo dhex muuqano oo sawir laynaga qaado. Pointku waxa weeyaan sidaynu an impactful program dumarka wada gaadhaya u keeni lahayn. So that's a good point Aliyo ay Hibo mention garayaan. And actually waxa aan bilaabay anigu maadaama aanan influence-kaygu badnaa aan xoogu badnayn initiative yaroo la dhaho Heal Movement. Marka badanka waxa aanu highlight garayna Instagram-kana waan ku badannay maadaama oo ay dhalinyaro badan xagga Instagram-ka ku jirto. Waxa aanu highlight garaynaa all sorts of hablo, qaar soo qalin jabiyey, qaar hooyooyin waxbaraya, qaar innovative ah. Marka taasoo kale hablihii bay hamigoodi kor u qaadaysaa markay arkaan inan kale oo yar oo inantaas waxay qabanaysa. And actually one of the most inspiring things I've heard wuxuu ahaa inan ba message noo soo dirtay, inantaas waxay tiri alla walaalo thank you so much for creating Heal Movement, waayo anigu waxaan ahay inan political science dhigata. Waxay tiri iskuulka laakiin macalinka ayaa igu yiri hablaha political scientist ma noqon karayaan, ma dhigan karayaan siyaasadda, maxaa ka dhigansa. Waxay tiri waan ku eekaaday, waan ku madax adkaaday, laakiin maanta markaan arkay inaad soo dhigtay inan ayaduna isku dayeysay inay kaa barato political science-ka hablo kalena ay baranayaan, aniga rajo i gelinaysaayo waxay tusaysaa I'm not alone, ma garanaysaa, oo inaan dee waxaan baranayaan ku sii adkaan karayo. Hablo kaloo badani istoorigaas oo kale nala sheer gareeyeen. And we don't discriminate. Waxaan actually ku dhahnaa hablaha, please anybody send us your story, ama caana iibi, ama buug yar iibi, macal hooyooyinka waaweyn ayaanu soo dhignaa. You know, it doesn't matter. Ma rabno inaan culture elitisa ma. Waana waxaan Somaliland ku arkay. Conference yaroo dumarka ku saabsan baad tegisaa, waa elitis baa ka buuxa. Literally. Marka waxaan rabnaa meel inclusive ah oo qof kastaaba iska dhex arkayo, qof kasta, inan kasta, gobolkay doonta ha joogto, cidday doonta ha noqoto, da'day doonta ha noqoto, waxay doona ha dhigato, meel ay iska dhex arkayso. Marka that was like one thing that I was able to do. Waxaan rajaynayaa in uu insha Allah sii ballaado on offices ka furano Somaliland haddii Ilaahay idmo. Well, absolutely, a very brilliant idea in Heal Movement. Anigu markaan arkay dadki ugu horreeyay subscribe gayaan ahay, aad baa idila socdaa muhiima meel kastoo aad joogtaan. Fikrado qurux badan weyaan hablaha reer Somaliland oo dhammaan ay dee maaragtay ay ku wada jiraan oo ay stories kuga dhan kaga soo sheekeeyaan. Waxyaabaha interesting ah waxaa ka mid ah fahimay qodobka ugu dambeeyey oo ah media, you don't have to magarad xagga topka inaad ka bilowdid, waa in dadka reer Somaliland ee especially aad isleedahay weli dadka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo in la doorto ama ay sharxaan ku jira ama mustaqbalka ay ahaanka kale, in qofku mediaha uu xoogga saaro oo had weri imika aan waxa aaminsanahay gabadha nimcasoriyo kale la yidhaahdo hadday isa soo sharaxdo xataa lacag ma baahna, absolutely inay soo baxayso inaan aaminsanahay. Wariyeyaasha oo kale, afhayeenada ururada oo kale, ururada aha noqdaan kuwa masalan social worker ka shaqeysa fiimo kale ay sheegaysay ama ururada cusub ee xisaabta, xataa waxaad noqon kartaa urur afhayeen ururo gobol. You don't have to inaad xarunta dhexe oo dhan ka joogtid, waayo adiga constituent-kaaga rabta inaad la hadashid marka gobolkaaga in ay dadku kaa bartaan danbaaba kugu jirta. Meelaha mediaha ama social mediaha amaba TV-yada ama afhayeenka ama reportingka, wax kasta oo kabar ay exposure ku siinaya oo dadka ku baraya waxa weeyaan albaab laga galo oo dadka ay ku bartaan. Oo maalinta ugu horeysa ee istiraahdu waa isku kartaa ama loo sorry aan ka dhex galay Cabdifitaax oo adigoo raaliya, laakiin hablo Saudi si weeyaan maqlaysa fiim aan maqlaysa fiim maqlaya waa Saudi si weeyaan
shaqo badan qabatay oo energy fara badan gelisay oo damacday wadankiina wax u qabato oo inta loo aan haadiyay oo laga aqbalay markii hawshii gudagashay wadankii tagtay albaab walba laga xiray oo hawshii ay ugu talagashay inay lagala shaqeeyo dadkii Iran kala shaqeynayay ee yacni blogreeyeen oo ay si xun u galeen marka inantii oo muraad ilaahsan baan la kulmay waxay ii sheegtay waxyaabaha qabsaday iyo dhibaatada qabsatay iyadoon garansanayn halka lagala qaaday iyo waxaas ugu dhaceen ayaan anugu arkay markaasaan anugu ay noqotay inaan u sharaxo halka ay sartu ka qulusan tahay iyo dhibaatada ku dhacday xaggay kaga timid marka sida inantaas oo kale hablahan imika xitaa hadlay uma muuqato waxa meesha yaalay dhibaatada meesha taalla dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan urur diimeedyadani gacanta waxay ku dhigeen businesskii waxay ku dhigeen educationkii waxay gacanta ku dhigeen siyaasadii waxay gacanta ku dhigeen ganacsigii waxay gacanta ku dhigeen urfadii bulshada waxay gacanta ku dhigeen meydihii marka ma aaminsana in qof dumari meel intii kasoo jeedsataa ay taliso ma aaminsana ma garanaysaa which is opposite to our tradition keeni iyo dhaqankeeni iyo kalcharkeeni dumarku iyaga hawsha ugu badan iyagay ku dhici jirtay saan sheegay waa la dhegeysan jiray dumarku way talin jireen wax badan bay qaban jireen equal bay ragala ahaayeen dhaqankeeni iyagaa bay uga badsan jireen for example odigii loodhan jiray xaaji cabdiwaraab oo kale ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyay islaantiisi waxa loodhan jiray odhanug baa loodhan jiray magaceeda odhanug yani she was speaking better than him taladana wax fara badan bay ku lahayd marka dumarkeedu traditionally dib looma dhigi jiro laguma istaagi jirin laakiin imika falsafada ay nimankani wataan waxa weeye inaanay totally waa nimanka baarlamankeeni maanta ay wada rag ka wada dhigay maaha aqoon darada gabdhaha haysa maaha in they didn't campaign maaha because systematic batch the system I mentioned again oo aan ogolayn in qof dumar ay soo gasho meesha taasna u malaynayo imika intii halkan ka hadashay oo dhan inay fahamsan tahay waa organizations secret society si hoos u shaqeeya nidaam iyo dastuur leh laakiin waxa ka mamnuuca in qof dumar ay member ka noqoto membership waa ka mamnuuc organization haddaad qof dumar tahay aad tisaami geli kartid dumal jadiid ma geli kartid al-islaax ma geli kartid wax weeyaan code of conduct gooda ama shaqadooda qaabka ay u shaqeeyaan institution-kooda lama ogola qof dumar ah marka inay baarlamaankii gashana ma ogola systemkan ay doonayaan inay create kareen waa mid dumarku ay guriga ka shaqeeyaan laakiin aanay dumarku tala qaban marka taa horta inay dumarku fahmaan baa fiican markii taa fahmaan bay dabeetana ka hadli karaan ciladu waxay tahay marka system ahaan baan u ogolayn bal imika u fiirso dumarku way ka shaqeeyaan wasaaradaha secretary-ay leeyihiin xitaa wasiiraha jira mid baa ku jirta executive-ka wasiirada mid ka mid a ku jirta xaggaa waxoogaa way ka yarfurfureen laakiin dhinaca sharci dejinta iyo legislation-ka iyo arrimaha haynkaasa meelaha muhiimka ah ee ay ku yeelan lahayn saameyn ma ogola imika for example raggu markay isu yimaadaan baarlamaankay isu yimaadaan haddii ay dumar ku dhex jiri lahayn ixtiraam bay sameyn lahaayeen waxyaabaha ka dhaca anugu xanaamsan inaanay ka dhaceen feerkan iyo laadkan iyo shaqo la-aantan iyo ilaa waxba meesha kama socdaan laakiin dumarku way ka xusbad fiicnaan lahaa inoo xoran lahay war waxaan meeshan shaqada ka socoto bay oran lahay meel laysaga soo shaqo tegayo mushaar lagu cunayo oo aan shaqana la qabanayn may ogolaadeen hableheedu marka cilada jirta may garan dadka inta badan cilada jirta waxay organizationkan fundamentalistka ah ee xag jirka ah ee iyagii soomaaliya isu daloola ee aan xitaa somalilan inay dowlad madax banaan noqoto ay ahaato ee xisbiyadii galay ee institutionskii galay ee educationkii galay ee meel walba urur ka samaysta ururo waxaa jira farabadan oo meel walba magaalo walba ka dhisan oo iyagu dabada ka riixayaan bal haddee kata habeen dhaweyd waxaan soo helay qaar la yidhaahdo seeraha garashada oo ka mida ururada ay dabada ka riixayaan meel walba markaasa haddana qabyaaladiina hoostaas iyo nidaamiyo kale boqol waxbay isticmaalayaan marka waxaynu u baahan nahay
in dadkii horta ay fahmaan mechanism-ka structure-ka nidaamka system-ka dalka lagu wadaa nooc uu yahay, markaasaa dabeeta la adres garan karaa arrintii laga hadli karaa. Waxaan samayn doonaa brogram aan kaga hadlayno business-ka iyo kambaniyada awoodda ay ku leeyihiin. Cabdifataax iyo Cali, hablaha halkan jooga iyo ragga halkan joogana kasoo qayb galaan. Habeenada waxaan samayn doonaa brogram isdaba jooga oo aan dhinac walba ku eegi doono saameynta ay ku leeyihiin markaad iminka eegto major companies-ka Soomaaliland ka dhisan, saameyn intee le'eg bay ku leeyihiin. علي من الله يسعد ما وديدي ودنكينا الا ها ها مقلي وين مقلي ما وقت صادو ها ما انا وقت مقلي علي ما المقلي ريو دوا وومن وومن موفمنت واه كيفايمي ولو باهي ولو باهي انا وا دو تاغير وي وحنا وين كشقينا اذا علي واحد كتغاله وحين قابلنا هذه لهذا هذا سبب تقييم كاو باك هذا وكده كمبنيه دي سبب كلي لكن هبلها وحنا نورنا هبلو هو وين يجو يسوق خان ayuu wax hadloodaan cid oo hadli karta ma jirto ee hadaan anigu wax hadlo hablaha iyo dumarka more effective waxa iyagu hadlooda oo yiraahdo waa maxay ciladu ee shaqadii nooc walba oo qabanayna gurigii baan haynaa reerkii baan haynaa suuqii baan haynaa xafiisyadii baan ku shaqeynaynaa maxaa anaga nu hortaagin ee aan u qaban kari laanahay in talada dalka guud maxaa wax looga wadilaa sida baarlamaanka sida executive companyada waaweyn oo kale maxaa nolol ku balan karin hadaan iyagu xadal cidda wax haysa ma jirto. Marka eeg dadkii wax laga dhaadhiciyay rag bay meeshan u xidhan, rag meeshan uma xidhnay, waa khudlad, waa groups secret society-a xag jira oo extremist-a oo xisbiyadii gacanta ku dhigay. Imaka saddex xisbi oo wadan ka dhisan, saddexda xisbi mid ka mid a iyagaa iskaba leh, idinkii homework ka dhigta oo soo baarka midna 50% bay ku leeyihiin, midna 30% bay ku leeyihiin, waad eegi kartaa mid 100% iyagaa leh xisbiyada ka dhisan wadanka. Marka institution baarlamankii bay u qaybsan iminka, yacni ay percentage ku leeyihin majority-ga baarlamanka iminka fadhiya iyagaa leh, waa sababta Cabdirasaaq Khaliif ilaa iminka tallaabo looga qaadi lahay oo nin aan la xisaabo. Marka waxaasoo dhan markaad eegto waxaad ogaanaysaa nidaamka wadanka uu ku socda nooc yahay. Nimankani waa niman xag jira u baahan in ummadda loo tuso oo loo sheego oo waxaan rabaa inaan isku xidho waan qabsanay waxaan rabaa inaan isku xidho qodobadii hore ee fiima ka hadlaysay ee maygaaga furasiiro hadana qodobadii hore ay fiima ka hadlaysay iyo ma aragtay kuwan dambe oo Saciid ka hadlayo in fiima ay markii ikaan la doortay xildhibaanada waxa aad iyo aad caalamka geeska Afrika iyo Mareykanka looga soo dhaweeyey xildhibaanada oo maaragtay women representation ka baarlamaanka Soomaaliland waxaa soo dhaweysay First Lady Kenya iyo xaflad ciid ah leeg Nairobi ugu qabatay oo hablo dumar badan iyo lecture badan ka bixiso interview badan ba channel badan ay warsadeen. Waxaa kaloo xaflad weyn Washington DC loogu qabto oo casuuntay Laura Bush, waad garanaysaa waqtiga Bush ba joogay. Laura Bush ba ayaa maaragtay White House-ka ugu qabatay maaragtay in xaflad oo maaragtay Somaliland sumcad intelleg ayuu soo hoysay. Waxay kaloo heshay funding iyo contribution ay ugu maaragtay campaign gareyso Women's Rights Somaliland gudaheeda oo baarlamaanka iyo presentation-ka. Qorshu wuxuu ahaa in ay soo saarto in hablo politicians oo maaragtay ka faa'iido booska maadaama ay ahayd gabadhii ugu horreysay Somaliland markaas. Sadly iyadoo waqtigii la doortay ku jirta ayaa geeriyo aad u xubaa ku yimiday saasay markaa siyaasadda uga fadhiistay. But arrinkan hadda Saciid uu ka hadlayo iyo issue hore aad fiimay ka hadlaysay kootada oo kale, tusaale ahaan kootada waxaan xasuustaa islaan cira aad ula shaqaysay halka ay isla gaadheen iyo waxyaabaha obstacles-ka ahaa ee hor istaagay waxaa loo baahan yahay
wax wixii ay dhammaystiri kari weyday ma garatay gabiley gabadhii gabiley xildhibaan gabiley iyo kraan ay dhammaystiri kari waayeen maanta janiska aamino fariid haddii ay soo gasho waxyaabaha ay awood u leedahay aad ku bilaabaysa inaad kala sheekaysanaysaan waxaad jecelahay in ay forum ay ku wacyigelinayso kootada inay horta ka qayb gasho oo haddii aad la fadhiisan kartaa aad la gaari kartaa aad arrinkaa laga shaqeeyo in aad dib u baadhaan xildhibaanad kraan way timaadaa dalka hargeysa timaadaa boor way timaadaa si aad access ugu leedihiin insha allah waa isku dayna inay idinka caawino in iyada laftirkeyga la brief gareeyo oo hawshii kootadu siday u dhacday wixii hor istaagay meeshay soo martay taariikhdeedii iyo wixii aad wax badan aad ka faa'iideysataan haddii xataa ay maaragtay sessions ardayda jaamacadaha iyo maaragtay hablaha heel movement oo kale ay idii qaban karto dad isku keeni kartaan campaigninka oo ay kala hadli karta sida loo campaign gareeyo sida ay iyagu experienceka ay ka heleen doorashadii iyo siday maaragtay gudaha uga shaqeyn jireen uga geli jireen maaragtay doodaha baarlamaanka oo kale obstaclesi ku hor yimiday waxyaabihii maaragtay ay kasoo shaqeeyeen oo kale la brief gareeyay way qurux badnaan lahayd halkaana ay kasii qaaday aamino fariid siyaasi 3 years right now haday soo gasho iyada laftirkeeda waa in ay noqoto wixii ay dhammaystiri kari waayeen labada xildhibaan hore in iyada hadda ay ka shaqeyso oo aad ka faa'iideysataan in ma garatay in xildhibaanada cusub ee soo galaysa weliba labada xildhibaan hore dalkana way joogaan aada loogu yeedho lasoo hor fadhiisto la warsado kampaynka laga warsado golaha gudihiisa laga warsado kootada laga warsado ma garatay internationalka iyo adduunka siduu u arkay iyo opportunitieskii ay heleen oo dhan laga warsado waxaasoo dhan waa maaragtay waa casharo waaweyn aad iyo aad weyn oo jaaniskaasi waa idin yaallaa dhammaantiinba waxaa kusoo wareejin oo kusoo celin lahaa hiba waqti dheer idinka horreysay a b iyo m d dan waa idinku soo celin hiboy waxaan u malaynayaa fahima jaaniska siisay go ahead adam michael adeniyo dulkan soo ku hadlaynayo webinisiyu baa laga hadlayaa waa inkala dhegeysataa waxaan rabay inaan fahimo u sheego horta dee siyaasada somaliland adigoo dumara kamaba hadli kartid haddaanad aqoon u lahayn marka anu aano isdhuubaya oo isla yaan lagu odhani waa feminist laakiin ahaa qof marka horena activista political scientist ka sidata jaamacad ku taala Toronto York University ayaan waddankaygii tegay bal waxaan isiri sideed u eegi kartaa waddankan siduu u shaqaynay markaan arkay meesha inay hirig tahay xisbiyadaasaan arkay oo nidhi waay 3 xisbi oo keliya waxaan dadka u diiday inay galaanba waa sidaa anigoo u fahansanaynba obstaclekan kale iyo dadkan na qabsaday ee nagu habsaday marka waxa weeyaan anagu waan siciid oha noo baqanin waanu hadlan karaynaa mar walba waxa nalagu soo kordhiyay marka waxaad nagu soo kordhisay wixiina hortaagnaa wuxu ahaa waxaan balagareeyay wax walba ee diidayba inay shaagba rugmo ee la aaminsan yahay meeshu sii dam uu sii noqonayso from 2010 until now meeshu mugdi unbay kusii dhacaya dadkuna way sii rafaadayno waxay sii gelayeen mugdi marka waxa weeyaan aan loo baqanin inaanu hadallo laakiin qof keliya ma hadli kara waa inuu qofku helaa gruub iyo dad support gareeya oo macnihii dee bal sidiisa dareensan in la baahan yahay in dumarkii loo hadlo in waddankii loo hadlo macnihii maba aha in dumar un loo hadle waxa loo hadlaya waa in waddanka la hagaajiya adigoo feministba iyo dumar anigu sa deymaka fahimo kale meeye islaam baanoo islaamu xilligay hadli jireen cartan ayada wahay baan u hadlayaa anigu tayadu cidinay odhan maysa inaan yar baato iyo ma naag baa tahay qof dumaraanahay laakiin islaam baanahay imika talada waa lii ogolyay inaan soo galon ila meesha la hagaajin kari laaye haddii aanan qaxin ama aanay dhib ku jirin hiboy waa shaqadaadii hadda lagu bilayaxagaanogaanigartalayaa in yaroan berigeedna noo timid ay nooga sheekaysay waxyaalihi ka qabsaday baarlamaanka markay kusoo biirtay wasaamey xagga wasaaradda loo magacaabay noga sheegsa waxay tiray adu wasaarad berigi horedooda ogeydo siyaadka meesha lagu cabi jirayo meesha de waa wadaarkiisaayo
marka inaad tiri waxay tiri waa balyaadahe siyaarkan de ma fadhi karnay wax samaysay bay tiri intay sigaarka cabin gooni ha baxno bal dhinacna isku raacno istaanti wax ka qabsay wadiyaabisa war ma imikay inaan taasna soo gashay raadiyo in kala qaybisay bal daawada waxa dagaal bay gashay iska dhahay ilaa ilaa markii dambe noqotay meesha ka tuura waxyaabo badan ba iska jira dhaqankeena oo weyn anuu ablaha de inaan waan taagarsan waxa weeye without woman life ma jiro moogti siyaasiyiin iyo ruuxna haysay inay ragga ka maskax dacay ka maskax fiican yihiin intelligence ka aad buu u sarreeya rataaxo marka waxaad moodaa haddii inuu ma social problem baa jira mise waxa jira political problem mise willing ka raggu inay will may leeyihiin arrinta change ku sameeyaan past iga haday midida dadku haya waxaad moodaa fikradda ay imikii ku dhawaaqday fahimay هي القرآن يمشي بحيث هي something أي إيش سكتي هي الموفمنت بالعلاقة هي الموفمنت all هي الموفمنت أو إيوة ما قلت هي الموفمنت كأو سو كله هو براس روز لقب لعبه هاي سكول كأيوة لحاس تكتر قبل لعبه أنا يسوف وسوف فلان وده كان education كان مقرر سا تاب تام بالقات ما بدي قبله هي لكن كنا أجد بوير ويه مقرر سا حاجة قبلها أجد بوقفيه هاي ina habluhu magaranaysaa day rafaadka ay ku jiraan ee magaras inuu kana wada xiyaagan balatin 65% ee noqon kara laga yaabo inay noqon karaan population ka Soomaaliland marka number badan bay leeyihiin waxa weeye yaraa de vote ka yaga vote kale ka door la doornay tah doorta I think probably jira waxa weeye was vision political iyo grassroots problem ba jira oo dadka ka jira inuu baahan yahay inuu garna sameeyo arrintaas si fiican looga sheekeyo magaras ee nimiga bulshada adna ما كي سبيس كي كده في جيري سي هكذا أنا أعتقد برشلونة هتسمع ملايا كاتالانا أنا سبيس كي جيري سي أنا ما أعرف نين سال أو هلا يو سبيس كي أسوق جيري سانتا نا مجيري دي أنا أعرف ما أعرف وين مركا واحد بود كوس سي وحول دي سي سي وحر كوس سي سي وحوش كي هنا سو وعند قف في هذا نو ودك يكون سو كوري قرنسا هيا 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 راح من قرنسا ودك وحن كل واحد مودا يعني مور لايكلي من قرنسا marka inaka ragu waxaad moodaa isiga toosintoodi waa adagba raad aan daayay dumar ka toosiyaan dumar ka xub toosiyaan dumar ka xub xubayaan marka waxa weynu hada gurad ay aaminna dumar ku inay asset weyn ku yihiin in any society in jugno laakiin in ragu problem ka badan ka yahay marka we need change dhinacna waan isu cushay ku soo walaal ku soo yeen waa yahay intana fiimo ku laaban in fiimay edna aadan di wax weeyaan high caliber politician ma garato marka jaamacad oo leedahay in adiguna ma aragtay kulli xagga jaamacadaha iyo waxaan jeeda education key active part ka tihiin oo jaamacadan waxa jiraan lahaa hadii political science iyo market international relations iyo kale in salahan hadii lagu soo dari lahaa waayo jaamacadeedu hablo badan bay soo saarto nursing oo kale ay miga dhaktar badan ay soo saartay politicians badan inay soo saarto waqtigeedii oo ka faa'iideystaan jaamacadda aadan dadna aadan oo ma aragtay imiga tusaale ahaan oo gabe baashii u dambeeyay dhaqtarada ay soo saartay hal wiil baa ku jiraan malaynaya so almost 95 96 apply high dhaqtarada ay soo saartay marka in faculty-daas oo kale inay ku darto oo aad u iskareyso education-ka political education-ka apply oo ay soo diyaariso ma garatay siyaasiyiintii dambe waxyaabaha kale aan laga faa'iideysan dalka iyo waxa kamid ah role-ka first ladies-ka first lady waxa weeyaan power bay leedahay dowlad kasta iyo maareeynta caalamka dowladdu waxa ku leeyihiin role bay ku leeyihiin ka ciyaaraan inta badanna dalkeena ma muuqdaan oo ma aragtay Aliyo my gaga furan Aliyo my gaga furan first ladies ko kale in ay u kaambe gareeyaan oo kala tusaale ahaan hadii hablo israxaya ay jiraan ama ka faa'iideysanaya image kooga iyo position kooga oo kale iyagu left aad ay u kaambe gareeyaan laakiin waa dormant ma garatay booskaas iyo xadmada maadaama de maaragtay spouse kooga iyo haduu yahay madaxweyne ama madaxweyne ku xigeen oo kale in ay iyagu ka gaagaabsanayaan laakiin role uga banaan baa jiray in uplift ku sameeyaan hablaha iyo cidii maaragtay in dalka taladiisa inay rabaan la soo qayb galaan waxyaabaha interesting ah aan aad uga shaqeynayay fahimay waxa ka mid ah
one of my families waxaa weeyaan magarad vice president ee dalka imiga hadda jooga ee kasii baxay maadaama retired uu yahay in aanu ku bushkayno gabadhiisa oo Naciima waa taqaanaa Naciima design oo ganacsiga ku jirta in aan ku dhisa ku bushkarayno in ay noqoto neges insha allah MBska dadka sharaxan waxoogaa preparationkiisa iyo dood adag adag ka socota laakiin aanu ka faa'iidaysano imageka vice presidentku marka uu ka dego waayo inatiisa uu u kaambeyn garayn karaa dad badan baana ugu soo istaagi karaa halkaa waxay ka helaysaa energy badan oo hablihii guud ahaan iyo magacii guud ahaan hablaha maalad kor soo qaadi karta sidaa daraaddeed madaxweyne kasta oo maanta nool sida Daahir Riyaale iyo Siraayo madaxweyne iyo Muuse Biixi oo tagaya isna ku xigeenadiisa hablaha iyo maalad familyska ciddii ay isleeyihiin magaalada ama cid kasta ay support garayn karaan ay sponsor garayn karaanba waxaan aaminsanahay in ay cod badan u soo hoyn karaan cod aad iyo aad u badan oo iyagu bush garayn karaan sida daraaddeed waa in positionada noocaas iyo movementka noocaas iyo afkaarta noocaas iyaga lagu bushkareeyo oo halkaa laga shaqo galo shaqo weyn baa arkaa in taalo heel movement iyo inta lamida iyo gabadh kasta oo siyaasadda ama maaragtay baratay ama activismkaas ku jirta fiima mar raadda ku soo dhaweynayaa haddii halkaas maaragtay wax ku daraysaan ama afkaar kale iyo araag kale go ahead ulan Cabdifitaax oo that sort of a great idea Naciima design Soomaaliland oo dhan baa lagu yaqaanaa marka she's gonna have a lot of support and magacii dee iyadoo macalaabaheed ba sidanba magaceedii bay sida taaba waayo waxa weeyaan she is a very and successful entrepreneur and magacii aabaheedna it's gonna even help her further so that would be great inshaallah and waxaan rabay horta Adeer Saciid ayaa waxa uu ka yeedsiyay dumarku iyagu hayso hadlaan oo raga a lot of support ugama baahna. We need a lot of support from men. Sababto ah Cabdifitaaxu labadeenu haddaynu maanta Soomaaliland inta microphone qabsano, aynu the same exact thing aynu dhahno waraaq ka akhrino. It is for sure certain in maanta adigana lagu dhahayo Allah maybe aan ka yara fiirsano waxa uu Cabdifitaaxiri. Maybe wax runa ka yara jira. Anigana laygu shaambadaynayo naaya gurigaagi fadhiiso inaan yar waa qayla badan tahay feminism baad wadaa iyadoonan halba layga dhageysan ba haddas the same exact message bayn wadnaa adiga laga yaaba in hadhow la dhaho waa xaqa nooga badnee nacasyo laakiin waan wiira dhageysanaya aniga laakiin all sorts of names baa laygu shaambadaynaya sababta aan ragga uga baahanni waxa weeyaan meesha subversion baa ka jira mana aha arrinka dumarka oo quliya waanu fiirsaday qabiil maanta la takoorayo ayuu qofii hadlayaa waxa lala soo boodayaa uqdad baa haysa il qabaa tahay waa qofka markiiba waxa la isticmaalayaa kelmad la rabo in lagu aamsiyo hadda waa qof raba in xaqiisi xaq daradaad ku haysid waxa sanan uu ka sheekeyo oo indhaha ku arkaysid laakiin markiiba waxa lagu aamsinayaa inta waxaad arkaysaa qof maanta ordaya qoladii disabled community ga baarlamaanka agstaagtay tri lacagtaydii baad qaadanaysaan oo naga goosatay kuwaas markay hadlaan dadkii waxbaan haysan waxaa la dhahayaa maanaga fakiirka ka dhignay maanaga sidan ka dhignay waxaan baa tahay markiiba lagu aamsinayaa dumarkii baa hadlaya waxa isdhahayaan xaqoodii ka hadal iyagoo daliilkii quraankii ilaahay wata iyagoo axaadiistii wata ayaa lagu dhahayaa feminism baad wadataa hadda lama dhageysanba markaasoo saay waxaan arkay society-geena ayaaba iska ah qofku marka uu og yahay inaad xaq ku socotid laakiin xaqa aanu rabin in uu maqlo uu og yahay in uu isaga interest-kiisa ka soo horjeedo ama ha noqoto booskiisa ama ha noqoto wax kale meel kale ka hadlayo markiiba wuxuu isticmaalayaa kelmad uu qofkaasi og yahay in ay adiga yacni laga yaabo inay waxyeelo ku keento ama ku aaminsiiso ama ay baqdin ku geliso iminka tan dumarka waxaan arkay dumar badan oo socda oo xaq ku socda ayaa lagu dhahayaa feminism baad haddaanan feminism ahayn sidaad baabad igu feminism mihi aanu waaba ka soo hojeedaa feminism sababtaan uga soo hojeedaana waxa weeyaan feminism-ku dad kala iska leh waa movement kala waska lagu dhisay sababta loo dhisayna waxa weeyaan waa dumar aanan xaqoodii macalay ku codeynayeen aanan haysan anigu ilaahay baa xaq isiiyay quraanka igu qorantay marka waxa aan rabo way ka duwan tahay waxa ay ku rabaan sababta markaan dhaho ilaahay wuxuu isiiyay ayaan rabaa inaan kaala hadlo sabab waa maxay sababta feminism dusha layga saaray the only explanation I have waxa weeyaan
qofkaasi wuu ogyahay inaan saxsanahay, laakiin he is threatened by it. Inaan maanta xaqayga soo dhacsado, they are threatened by it. Marka markiiba waxa la rabaa wax laygu aamusiyo oo meesha layga saaro. Taasi laakiin waxa aad iyo aad u muhiima anigu heel movement markiyan bilaabay, maybe 2021 bay ahayd. Every nin dumar hadday doonaan macal kelmadahaas kooda kasoo baxay waxyaabaha ay lahaayeen, haddaan fiidiyo sameeyo, haddaan inaan soo dhigo, wadiyaabaysay. Laakiin waxaan go'aansaday inaanan meesha ka saarin. Even some of my family members bay guri waxaan saga tag lagugu shaabadaynayo, dumarna ha u doodinay. Waxaan idhi haddaanan maanta heeday anigu opportunity-ga aan helay, haddaanan dadka la wadaagin oo aninka Maraykan iska fadhiisto dhaho anigunbaa dee aniga opportunity-gii helo ka cararay, dee waxaan idhi taas maaha waxay Soomaaliland loogu soo dagaalamayba, waa maba aha waxay Soomaaliland ku taagantayba, kama aamusi karayaba. I have to fight, waayo waan og inaan xaq ku taaganahay, diintaydina aan isticmaalayo. Marka dumar badan ayaa raba inay hadlaan, rag badan baa raba inayna caawiyaan, laakiin they are threatened. Waa adiga arkooda siduu geopolitics sheegay, dad badan oo leh diintii haba diinna waa afkay ka leeyihin macal, diinta daliil xabad ku keeni kari maayo, ma garanaysaa? Laakiin diinta waxay ogyihin kugu aamusin karayaan markay kalmadaa isticmaalaan ama feminismka. So waxaan dhihi lahaa ragow, na berber istaaga, we need your help, because aniga maanta laygu shaabadee hablo kale waa lagu shaabadaynaya, laakiin idinka marka aan supportkiina helno laga yaabaa inay dhahaan warbar dib u yara istaaga heede, maadaamay rag ag socdaan aynu yaro dhegaysano waxay leeyihin. That's number one. Number two, aan rabay inaan dhaho wuxuu ahaa arrinka sideen hore u sheegnayba, it's gonna be a long process, laakiin haddaynu maanta aragno gabadhan ma aragtay maxay ahayd rooda ee soo baxday paadhigeedu soo baxay, dee dadka soo saaray badankoodu waxay ahayn inamo yaroo dhallinyaro ah, inamo yaroo dhallinyarahoo codkar markay arkay siday u hadlayso, iri waar gabadhaasaanu soo saaranayna niyo, waanu ku hadlayba se u hadlayse. Waayo badanka maanta dadka codeeya waxa weeyaan waa dhallinyaro, dhallinyaradaasina waxay rabaan new faces, waxay rabaan wax cusubay maqlaan, way ka daaleen wallahi. 20-ka oday ee soo ag istaagaya ee hadalladii ay ka soo daaleen isticmaalaya way ka daaleen. Marka markay arkaan wax cusub oo unique ah way ku garab istaagayaan. Hablahana waxaan dhihi lahaa walaalo, let's not lose hope, wallahi anigu rajaan ka qabaa, laga yaabo maanta in inagu istaago, laga yaabo sanadka soo socda in inagu istaago, laakiin progressku si fiican ayuu u socdaa, halka aynu ka wadno insha allahu tacaala. Wamaadsantahay Fimo, waa dhammaantii afkaartiisu way wanaagsantahay maasha allah, xudubaynu ka faa'iidaynaa. Xafiisyada NBA-da oo kale inta badan waxay la shaqeeyaan dad baa support staff oo caawiya imigax diwaanada cusub kuwii hore saan way shaqeyn jirin, laakiin fikrad noocaasi hadda oo ay ku shaqeeyaan baa jira. So I hope haddii aamin ay timaado xafiiskeyga oo kale 6 biloodba haddii hal volunteerism oo gabadha ay xafiiskeyga maaragtay ka shaqo geliso oo ay maaragtay qaabka shaqada uu socoto, xeerarka qaabka loo debate gareeyo, process jirka uu soo maro oo kale, waa 3 sano haysataa. Every 6 months haddii gabadh ay siiso waxay soo saari kartaa within that 3 years 36 upload ayay soo saari kartaa. Waxay soo saari kartaa 6 upload bay soo saari kartaa oo ma aragtay haddii ay 2-2 u qaatana kasii badan golbakolbii. Waxaan ogahay xildhibaanada hadda shuruucda draftingka analysiska informationka xafiiska dad badan baa caawiyo oo badankoodu voluntary ku shaqeeyaan, marka booskaasna wax badan baa uga banaan maadaama gabadhaasi inoo imanaysa insha allah inay iyaduna uga faa'iidayso dad kala duwan oo gobolada dalka oo dhan ah, idinkuna aad la shaqeysaan insha allah. Waxaas qodobada hore oo dhan haddii dee ma aragtay access inta badan markaynu dalka nimaadno waxaan ka wada shaqeyn karnaa, ka shaqeynaynaa. Waxaan isleeyahay axmed baa hoosta gacanta u taagan tahay. Axmedow, maanta waxaa ka hadlayno wakaa habeenkastoon dala dagaalanta cawi, maxaad ku soo kordhinaysaa? Go ahead. War aniga ismaayl nimanka Soomaaliland baan anugu la dagaalamaa, maxaan isku kala xoqiniyo ani xageed uga tuurtay Soomaaliland igula isaan madaysa Soomaaliland waa Soomaaliland, habeenkasta dagaal ma bilaabayna axmedow. Adiga iyo in Cali Kore iyagaa sheegay gunab ku joogtaan ma yidhaahdaan mucaaradkaanu kaan dhigaysanaa warkaas, mucaaradkaana run sheegee raalliyaw dantaad markay ka dhammaato waad iskaga digaysaan. Anigu mucaarad baan ahay, aniga aad ugu tirisa horta adigu indha indhaa taa sheegay, wuxuu yidhi annaga meeshan haddaanu mucaarad noqonayno videona la siiyaanu raadi laayn taarodka mucaaradka meeshan
ninu baantow halka jooga mucaarad wiil waxba naga gelin bilaan caadamin soo shaqaysanayna mucaarad meeshan dan kama lihiin oo mucaaradku wax u toosiya anagu aadan ku yiri haddaan mucaarad rabno biinona la isbaanno aadna iyo kuwaana la talo marka waa sa ahmed aniga caaw mucaarad aan ahay laba sano halka waxaan mucaarad aan ugu qeyliyay laakiin caaw waxaynu ka hadlaynaa gabadhii fahimo qooje ee siyaasiyadda ahayd ee hadda mujaahidiinta aan ka dhigay warkii iyo saa dagaalku ugu soo celin lahayd ee siyaasadda Soomaaliland baan rabnaa caaw waxaynu ka hadlaynaa women's rights iyo waxyaabaha dadka hortaagan iyo wixii fikrada lagu soo galay waxa hadda batay la galay fahimo kalaa bay joogtay gabadhaas fahimo aad baan u salaamayaa dadka aanan aqoonin horey si aan waxaan akhriyaa markii profile-keedo masha Allah Columbia iyo Tufts University ina ka baxday baan ka Fletcher School of Diplomacy and Law and Diplomacy marka waa gabadh wax baratay oo Soomaaliyeed waana ka muuqataa waxaan rabaa markii fahmaynaan walaashaydiyo Soomaaliland niman kan hadda ku soo qortay in women's rights Soomaaliland sidoo kale laba sano jirtaa fahmay walaal and I hope in that accent kaga ka garanaya wadankan ku soo qortay in Soomaali sad Soomaaliga ugu hadlisay ee English-ka ugu wan garanayay inaad ku soo qorto walaashaydu aniga ninki Axmed magacabiisa bedelay maba ogolaaday inuu ka hadlo meesha waay ku soo Axmed way anigu caawa host iyo host me igidin idinka masuuliyadda leh waxa iska sheekaya Cali Global ee digis marka fahimay walaalay gabar wax baratay baad tahay wadankiina ku soo qortay baan maleynayaa waa in dhaqankiina garanaysa xaq iyo xaq galbeedkana wax ku baratay masha Allah dadka loo baahan yahay weeye say wallahi da halka wax ku baratay oo kale dad wax ku dhaanta dadkiina waad garanaysa maxay ku dhacday Soomaaliland in ay baarlamaankeeda geli kari waayaan gabdhuhu maxay ku dhacday inay jagooyin macnaleeg Soomaaliland gabdhaha ka heli waayaan halka Soomaaliyeedan dhawaan dowladda Soomaaliya carta laga soo bilaabay 10% baa hadda dumarka ah in baarlamaanka ku jira gudoomiye ku xigeenka gabadh baa loo doortay gabadh baa loo doortay waad ogtihiin reerman sadeenala ahaan jirtay marka sidii doonto waxa lagu soo doontaanado waliba systemkaas aad qasileen oo odayaal iyo in yaro exclusive soo doorato marka dad exclusive wax dooranayaan way ka dhib badan tahay marka qofku jirtamo dadka dhex galo ID ka gado oo dad badan ay odaynayaan kuwa aqoon leh iyo dhalinyaro iyo dumarkii odaynayaan kan dad selection bay baahay selection kuna waa weeye in yaro tirsan oo lacag haysato oo nin oo waa nin wali reer wuxuu arkaa shilin baan yadoo isaa tahay baa hadana 30% baarlamaanka ay yihiin halkii maxay marka ku dhacday Soomaaliland inay gabdhaha xuquuq u siin weydo oo baarlamaanka loo yimid ninkan hadlayo ma maqlayaan ninkan hadlayo ana maqli maayaan wacdo oday sidii waan maqlayaa su'aashaadi waan fahmay thank you so much for asking one and kaga jawaabi one a great question why a great question okay laakiin waxa weeye one of those questions maragtay you guys use to deceive people and kaga jawaabi horta marka soo gashay waxaad ku bilowday Cabdi Fataax oo waxa tahay horgalo waxa ku waa kana maan maqlay anigu ninka odiga maan maqlay imika anigaygi anaa gabadhahaana ayaad horgal iga dhigtay hello sidoo maqlayaa hawshu nidaam bay ku socotaa fiibow daaya logikaaga aad iftaax message u dir tiya politics ayo Cali oo adlaar qan sidoo maqashaa iyo daaf ka imi hadlaysay ninki Axmed mashka laaqay qabta mashka and aniga ayaad imikaaga based on your logic ayaad gabadhahaan u isticmaashay inaan Soomaaliland horgal u ahay waayo waxaad tiri Soomaaliya dumarkooda ayaa wax la siiyaa Soomaaliya dumarkooda ayaa naga xuquuq badan waxay ku joogaan meesha baarlamaanka ay joogaan wala soo doortaa aan kaaga jawaab hadaba aniga yaa qadaya boosis dad xumuq leena iska jira
aniga iyo cabdi fataaxba waxaanu nahay somalilanders horgalna waxaanu nahay calanka iyaga iyo kulanka sacido aniga speakerka haysta aniga ma maqlaysaa walaal adigu waxa qalaal aniga maqlaa adiga si fiican ba ku maqlaa cabdi fataax haye adero axmedow horta pointka koowaad rabo inaan sameeyo waxa weeya anigu waan somalilander ah heede gabadh ahaan anoo xuquuqo badan ku lahayn ayaan ka xuquuqo badan inanta maanta soomaaliya joogta soomaaliya maanta hablaha baarlamaanka waxaa loogu soo doortay waayo international community ayaa idigu tiri si aan lacag idiin siino kuwoto waa inaad dumarka u samaysaan anoo kuwoto lay samaynin ayaan ka xaq badan soo waxaad garatay maaha haddii maanta kuwoto caalamka international communitygu ii sameeyo heede amba 30% iyo 40%ka waan yeelan lahaa okay laakiin iyadoonan ii samaynin ayaa maanta wasiirada nahay ayaa maanta laba dumara ay baarlamaanka noo joogeen ayaa maanta haddaan ra'yigaygu ku duwanay ninka madaxweynaha maanta jooga aanan nolol dilaynin haye intee iyo hablooda soomaaliya jooga ayaa isri investigate garee oo la dilay oo aanan weli cadaalad helin okay marka aniga please haygu soo dhuumanin dumarka soomaali ayaa xaq badan anigu aanu somalilander ah cabdi fataax waa somalilander waxa aanu horgal u nahay somaliland calankeeda iyo dastuurkeeda nidaam baanu dhisanay xukuumad baanu dhisanay taasaanu difaacaynaa inaad maanta aniga markii aad qabiil igu soo mari weydeen aad istiraadeen dumarnimo yacni horgal ku tilmaama si aad soomaaliya iigaysaan taasi walaala aniga meelna iga tegi mayso dad horgalo yaragtaana waanu ahay horgal anayama very proud horgal weligeed somaliland horgal u noqonaysa horta intaa dabagalo noqon lahaa inaan horgalo noqdaa la qaatay walaalow anigu hadda kadib profiladeeda waxaa ku soo qoranaynaa horgalayaasha ciddii dabagalo ku qoranaysaana dabagalayaashaa ku qorata laakiin hadda kadib haddii horgala waawe maaragta waa inay noqoto maaragta profilada halka ugu sarreysa wara kusoo wada qorano waayo qof xagga hore fadhiyo oo miiska hore wixiisa somaliland xaqiisa yaqaana wax ka sharaf wanaagsaniyo ma jiro intaad moogtahay xagga daba kasoo geli lahayd systemka taasi waa taas waa intaas himitrain ku joojinaynaa arrimaha issueska wax foolxumo weeyaan absolutely gabdhihii la qarxiyey baynu ognahay kuwii iyagoo xildhibaanaa la dilay baynu ognahay kuwii la hadda maydkoogii iyo raqdoodii aan la helin oo la garin nasiib xumada kuwii activistka ahaa ee maraykan uga tegay inay dalkooga waxbaraanee maaragtay muqdisho lagu dhex joogtay baynu ognahay marka waxaasoo dhan issueska inaynu ka hadalnay ahayd gabadh activista ama politiciana ilaa hadda dhibaato looguma yeelin somalilan marka xaqiiqdayaan layska dhegitirin axmedow arrinkaas sidaa u ogsoono sidaa ula soco xaqiiqda aynu kusoo dhawaan walaal wax kasta dagaalku yuunayna la geli war balugkaadi horta anugu adiga kulama hadlin be gabadha gabadha nasiib cambaa waa qof kaybi bala anugu maba garanayn waxaan cidda horgale kugu tigina garan maayo fahimoy walaalle anigu kuma odhan horgalaa tahay mana ku odhan sade anigu waxaan ka hadeeyey nimankan spaceka soo qabtay geopolitics baa soo qabtay spaceka geopolitics waa ni somaliland daraqeediyad somaliland aada faafiyo weliba wuxuu aada ugu faaniya somaliland inay tahay meel dimuqraadiyadi ka jirto dadku xaqooda leeyihiin marka aniga waxaan kuri soomaaliyada xataa dagaalku ka socday aad sheegaysaan iyo lileyihi waa la isqarxinayaa iyo madaxa la isku dhufanayaa aniga horta ma aaminsani waa kugu raacsanahay mid baan kugu raacsanay gabdhaha in xaq ka maqan yahay ilaahay baa xaq sii ma inaad kursi qabato maaha macnaheedu waa sax taa waad ku socontay qasab maaha inaad kursi qabato inaad xaqaaga hesho oo qofku inuu nabadgelyo helaa ka horeyso inuu kursi qabto waa kugu raacsan laakiin nimankan iyagu waxay ka hadlayaan dimuqraadiyad iyo in dadku xuquuqka u siman yihiin iyo wax noocaas ka hadlayaa halkaasaan kugu yidhi horgalnimona kuguma sheegin talabaad qof de isaaqi horgal ma noqdo horgalku waa aniga cabdifataax iyo qolyahaan isaaq ahaan isaaqwar axmedow war inaad brogramkanaga xumaynina meel fiican bu mariyey walaalokuma odhan walaalsaaskuma odhan horgalbaalaakiin waad saxan tayso axmedow waxaan umaleeyaa wax badan baba baantaa lagu sheeganayo dhegayso waxaad isku haysata inaad dadka xu sheegaysidi waanu ka xashoonaynaa gabdhuhu si fiican baa hadlaad madnuuca noo socday annakaa meesha maamulaynaa ambaana dhegaysaanba hadalkaaga naga yare
وان كاح شوينا هذا لا أضرب حيهين وان كوش شجارو آدي أدو وحبوا كامق وحبنا بابو بانته على قبر احترامك شرفته أقوانته وحبوا على قبر بانته horta uu ku bilaabay Cabdiftaax laakiin aniga directly igumu yeedin because of qabiilkayga laakiin waa ku qoranaynaa waa ku qoranaynaa in dad ahmed ma sheegan kara laakiin war mowduuca ma ka soo noqoto riyaleen war mowduuca ma ka noqoto la wada hore loo wadaan ahmed uu kaadi haye fahima fahima ha soo gabagabaysta caliyo la soco message ka sibiina la soco ha waaba waxa uu isiiyay actually because ahmed igumu horeen maalin dhaw ay toora qaar badan baa igu maha and walaalay Soomaaliya حبله حقوق بدو بيكون ليهين 30% حق أصاب بوس كل اللي هيد وحاس وحاس على اللي كدرة مركا إيج وحال الربائين أنيقا حق يجي يسمال اللي كدرة ولكن حق حق اللي يقصو قرر ما قرر نيسا وانا فهن سري وحال يقول لي وحال يقول يسمال ان حدو دفاعي سأدونا الحق بكل هاي مركا إيج يعني قبرا هان باد خورقلو تيبال يقول لي واي حق ملي لكن تاوى فهمي ولا لا خورقلنا سيدو عبد الفتاح شيقي أما حق قبيل كان نقصو قرر ama haqa chunter kanaga soo gala ama haqa dadka naga soo gala laakiin anagu hor galbaan Soomaaliland u nahay waanan ku faanayna alxamdulillaah dalkayaga dhisanayna we want to make it better that's the point absolutely absolutely ahmed isagu laakiin hor gal ma sheegan karo title faa ka tanaasulay lama wadaaga ban aaminsanahay kaasa kula dagaalamayna sibiidow maxaa leedahay soo gabagabeeyaysa maxamed cabdi sibiid bay isugu badalay أنا waxaan leeyahay أحمد oo inaan taayare fiima dooda u furtay way ku jawaabtay war laba kelmadood ma jiraa haddii xiro yeyn ka ni ka rasal xilmaasa please man inaan taas way ku shaqtay waxay jawaabteeda ku koobno marka topic ay ka hadashay no other war waa baxay ninka la hadlay saabeen maxamed maxamed ha u baxay maxamed baa ku soo gabagabeeyay waxa maxamed ku soo maxamed ku soo maxamed ku soo ha war waa goraha bas sabayay war waa ma aqsantii war Saciid war Saciid oo nibaayay haduu xiro waa maanta isku ka dambeeyay war aanu kelmad un baan doonaa iyo war ilaado war ilaado waya kelmad daadaa war niyo mowduuc aad u fiican fiican baa ka hadlaysaa wallahi anoo shaqo ku jiraan idin dhigaysanayaa marka inaad wax wanaagsan mowduuca in marka aad duqo fidakeer khalda inaad ka soo noqotaan baa fiican runtii سؤال مهم أنا دني كويدي ويدي هذا ده الموضوع عباره هذا كقصة فهمتي إيه فهم أنا وقت شوية أرتب فهم بدون بكوير ترى أنا در ده هذا ما تهوا هرا وقول شغل رول موديل بات هنا در أنا كستو سمارة رول موديل بات هنا كده هن كار هن خير سمار لاون مركا إن شاء الله ده إن وحبها كرولين بعشا تكل وحويا سوماليا يسمار لا مركا ليه جيو ده سوماليا وارن أو ده وحلا سكوت هلا سمي سمار لا نكوت ويجت دقتي لكن مدحوينه سيلايو هذين دود علم كل سنة وكسر كوتها وقت جي برلمان كده اللي دورنا جي أنت ما دام دورشة مدحتويدي تبرلمان تبرلمان شهر رئيسي هذا نخر ضاد معي وح على شهر رئيسي دورشة دي مدحتويدي تيجي بركه وح اللي يلي اللي بوح ما ماشي عن كسر مدحوين سيلايو دقيت مركز صاري لكن هذا وح اللي بوح ما ماشي كسر دورشة يكبر دود كو بيرها جروية كوتها ده يكوتها ده حبلها taas ma hayd dhashay Soomaaliland waxa uu dhashay baad sanadkii dhawayta taala de waxay dhashay in beelaha gabooyna ay codka ugu badnaan ku soo baxaan habluhuna maanta waxay haystaan meel fiican bay ka gaaray doorashooyinkii bergdhowto la isma haso waayo halkan ribnay meetigin laakiin meel fiican bay gaaray iyadoo dagaal lala galay saaxiibkii Saciid wuu qosliyay iyadoo dagaal lala galay oo ogeyn dagaalka lala galay oo dhaqameed ku la galay culimada qaarkood la galeen wax badan ay jireen qabiilku la galay iyaga laftooda isla galeen oo ismay caawin iyaga laftirkooda haday campaign tahay haday cod tahay ismay caawin war reality magfeema waxay tiri inanta rooda bay tiri dumar ma raacay ana ka ka hayl hay google fiidiyo din mobile kaanad kala haday ku jiraan ilaahay maxamed sameey ku dhaartay soo dhigay ana maanta madax buuxinta u tiri wax dumar dhan yar yahay rag bay ahaayeen marka horta wax loo baahan yahay deema kaamina fariigo soo galay baarlamaanka ilaa saddex kala afar kale oo iyaguna boosaska dhex sugaha jooga jira oo habla qiimo doona sucaad ka mid tahay waxaana ku rajo weyn wadani baad hadii maadaan wadanka inaanu xildhibaanada sucaad iyo ay dhexalka ka sugayaan dhammaantood inaanu xirlo magacaawno
هدي مشرح انا وكره الله اللي يجي الدمية تاع عبد الفتاح هو دالك كده لما انت النمر كان يمسي برلمان خلصوا قرانا كلها سدي راح كده ان اما كنا دي ويجران قبل ما يرى يوم هاي توي دي قبل قرات دي كان ويجران دور مقالو ده لو يعدا كميدا وها كميدا وان شاء الله يمشي لا ابو هذل وها كميدا يا صلاح مسي خدم بي هي هل في عم بين مرينا وها سنه قدام بو حدو كان دونتين قبل بدن با برلمان قدام كسو بحي دي فهم ويو كلي اما روح متبان سو شرح انا نوي marka shan tasal qof ma yahay halka saadigaani suuido Soomaaliya walaal suuida suuido kan dadba ku daraya Soomaaliya de 4.5 bar ku jooga habla isaad ma jooga fiime nader sid ba fadhida ari global nader ci ba fadhida ee samarrant ba fadhida hablooji dulbahati ba fadhida shir Soomaaliya dhamaan tii way fadhiyaan 4.5 bay ku qaateen laakiin hadduu barka cod noqoto deegaan mid ba soo bixi ama laba soo bixi de fosiya fadhida walaalayn garayna suuido waxaan istay leelena oo 4.5 ku heshay marka waa ka baxay dhabla heena 4.5 oo laga saaray women in parliament and leadership بس سعيد الدور كريم لو بتسوي علو ولا دور شر الموضوع على ولا بس سعيد هدا يتوه حبلوه ناقص سوى دقيق قلنا حبلوه هو عزمينا وحن هذا اللي ريكورد كريم هذا اللي ريكورد كريم إن شاء الله سعيد وح كده ريا ريكورد كريم يقولي بقى لايف بالوقت ده وني يا يوتيوب كي يمر والبا سعيد هنا در لكن ده في قصة يسكير عليه على جواب لي سعيد موضوع في عنده قص قصة يا وحي ما ويسوق يا هاي لكن محمد او شنو قريه برنامج واحد في دور قيود ان شاء الله وايو يس نيك احمد لا حول لها ديمقراطيه شمال لاويه بسفرنا ويت هاي ديمقراطيه دوندي واحد ما استرن ما ودمدي وسترن كها ان انجليز كدا ديتو دمر برلمانك واحد سو غلين ليت بي سو غلين 1950 اي دمر سو غلين برلمانك وحنا وانا برلمانك ادوك او غداد وي ان حدنا دوام بي سو غلين برلمانك مركا كلي ديمقراطيه وا waa wax de magaranaysa maalin walba meel taagan ee marka dumar ku inay soo galaan caqabada ugu horeysa hortaagani ee ninka la yiraahdo maxamedow ee maxamedow caqabada ugu weyn hortaagani wax weyn al-ixtisaam iyo firshinka maxamud xaashi iyo tiimkiisa hadaynu meesha ka saarno qolada dumar badan ba soo galay baarlamaanka oo waad u qoreen waxaynu eegina programka ku eegina wax badan la waad ka baran doontaa caqabada ugu weyn ee hortaagan wax weyn urur diimeediyadan mayl qaadiga ee xag jirka ee maxamed xaashi kamid ka yahay ee maxaan ku jiraa wadani kamid ka yahay ee xisbiga wadani maarti maanta inuu hoggaaminayo may waanu qaadanay waanu qaadanay inaan waayo dilaga lagama gareelaysi hadii ay noqolada meesh ka saaro dumar badan way doon doonaa laakiin maxamed uu caawis ka soo qayb gal soo sheer gare details bay nuu gal doonaa hadii lahayd dhamaantii boo salaam yaa waxaan idin kaga tagayaa nabad gelyo Cali Kalmasi Cali ma hadlay Cali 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 Kalmasi inaad inta wax weyn ma waan waa ka weeyaan Siciidow ah Siciidow waxaad hadal ma fiican ma hadlay gulubka maqleena Cali ku socod dadweynaha soo waxa kuuri badanka nabad dhalinyarada ku jira gulubyada iyo baadhiyada soo diyaarsadan iyo kootadiin iyo systemka sa gabdhaha support ka siinaysiin maxamed soo diyaarsada wax walba dadka qanciyaniyo waan u baahanahay maalin dambana waa televise okay jaaladu waa laga daawanayaa adduunka oo dhan laga daawanayaa soo diyaar garoob maqlisi waan islaamayay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh